بسم الله حسيت هرا اي حسيت ان كو حسيت صالح ان كو يتمنى ان قادنا واحنا دين بلان قاد ايادو اي ركتان قولا لو قولن تاي او بولر لو بدل ايو او مركا بولر لو بدل يدنا لسكول فوري او دوان نسكول فشاد ايان مركا عدد ان ميرا حلا ويرا لك ميرا حشان ميرا حسان ان شاء الله او دير صارنا وحالي نليه find the product of the following complex numbers waxaa leeyahay dooniya labadan complex number aan isku dhufano hadda labadan waxay u qoray rectangle laakiin amarka leeyahay si waa maxay in polar form baridi marka hore ay waxay u qoray maxay intan bay polar form qorina oo isku bedelki bay insha Allah guda galayna bismillaahir rahmaanir rahiim halka ino soo qaal ka salwan hadan iska soo qaadano salaaha سلون محين أولاك تاي وان ماينس تو ماينس تو تاي مستراد إكال تريبا إن هاي سنة أوكي آر أنا صوب أحمد مركا محين لهذا آر وان إس إكوالت كان هو آي إنت نوى بي دي إنت سوى بي دي ماينس تو تاي مستراد إكال تريبا بي دي مركا حولنا لنا وا آي دوا تو إسكوا ماينس تو أول إسكوا الجري بلاس آي ماينس تو تاي مستراد إكال تري أول إسكوا الجري minus 2 times radical 3 all square gareeyay oo xididka laga saaray oo xididka laga saaray and halka maxay nala soo baxay hadaba minus radical 2 square gareey wax jada minus 2 square gareey waa 4 plus minus 2 square gareey waa 4 times 2 minus 2 wuxuu sii radical 3 ma qaadka tiri marka laba jeer la isku dhuftana day tiri bay no soo baxay oo marka way soo aragnay badan marka mid kasta marka la isku wargareeyo minus ku baxaya halka waxay naga soo baxay hadaba 4 balas labadana way isku dhacayna maxay labadana marka isku dhaca waxay noqonayaan 2 iyo 10 bay noqonayaan marka een halka waxay naga soo baxaya radical 16 then r1 is equal to radical 16 ka xil laga saaro maxay waa 4 hada waxay noo haray theta ino haray qodobka igu kaliifay inaan tusaalaha bixiya wax weey in theta faanta maxayna hada marka waaxdan ku jira toban saan ma saan qaadano ama in ka soo qaadano ama in tan qaadano maxayna noqonaya xisidada hore waxa ku heli minus a minus b ah waxa sabaxa hadii labadoodu minus noqdaan angle waa sadex ku jiraayo een maxaan dhahday 1/3 marka waa ka 1/3 ku jiraayo minus 2 iyo minus b iyo minus a minus b marka maxaan lahaa hadaba tables ka isticmaalayna waxaan rajaynayaa marka theta wixii noo leegay ama argumentkeena wixii noo leegay theta 1 waliba tan inverse wa minus 2 times radical 3 oo b da oo loo qaybiyo a iyo minus 2 a minus 2 b no minus radical 2 times n3 then labada size la baxay intaas waxay noo leegtahay tan inverse wa radical 3 ba meesha noo soo haray oo yidii labada twice la baxay inta labada twice la baxay minus iyo minus radical balas noo radical 3 hadda waxa weyn horta waxa maskaxda ku haysan angle waa wax ku jiro waa saddex ku jiro tan isla kaan waa saddex hadda ku jiree angle ka tixraaca waa bin raadinana goor mu tan ku raadka tiri soo bixi jiray raadka wax soo bixi jiray in 60 ay wax soo bixi jiray in garana saay 60 they were under the 60 tiraa u yahay oo ku jiray waxa saddexaad maxay la hadal ka imka tiita wuxuu ino leeyahay een 100 iyo wuxuu tiita ino leeyahay maxay ee 100 iyo 80 oo loo geeyay 60 equal 200 iyo 40 equal 200 iyo 40 een theta 1 1 haysana marka arday theta 1 haysana way misa waa 200 iyo 40 raadin mishal binu bedelan karna sin one iska tii karna marka imi ku helay r1 iyo theta 1 bayna hawo imi kala ay marka maxay noo xiga marka sir 2 ino soo qaata marada ay qaata sir 2 wuxuu ino leeyahay wa radical 2 minus radical 6 i bin leeyahay halka l fiiriya eden war radical 2 b deena wax way war radical 6 then maxay la soo baxna r la soo baxna weli r waa maxay r2 ina ma r2 waxay noo leegtahay
waa radical 2 square minus radical 6 square intaas waxa la tahay radical 2 oo dhexda laga saaray afwan waxana waa plus ma then maxaa la dhahaa radical 2 square diray waa 2 minaa qaba waxa la ma square diray sanu 6 square diray radical 6 square diray 6 bay ma soo baxay waxaan hayno soo baxay waa 2 plus 6 maxay noqotay waa 8 radical 8 okay r2 waxa ino soo baxaysa radical 8 maxay noo leeyahay 4 times 2 minute 4 kii soo baxay waa 2 ee kana uu ka baxay waa maxay kana ka baxay inuu noqonaya 2 times radical 2 wadaade r2 way haysan argumentki ama angle kii baan waxa kan doon yarday inaad si fiican fahantaan dadka si wanaagsan fahantaan kuma laga sanbar idin hakinaya ma jira insha Allah waxaad ii eegtaan waxa ku jira وروح دي عبد الرحمن كل شيء ما ننسى دو فورم كل قرية هاي بين هيك هيك دو فورم كل قرية وما هي و ا ماينس بي اي واحد افراد كل شيء وانجل واحد افراد كل شيء مركا ما هي استعمالنا كوس ما استعمال كوس با ابو حبو وحنا نرى هذا ورقه يمكن تيتا ام ارجمنت كان نقول له يجي هي كوس انفيرس كوس كم حال لو هي جري كوس كم حال لو هي جري بغلنا ساي ار waxaan jiraa n a oo eegsa oo loo qaybiyay r cos inverse wada eedeen maxay tahay eedeen waa halka tuwad ka kasan halka halka sumeyn noo lagay difar bay maxay hadaba r na left r na waxa left 2 times radical 2 by r na noo left waa 2 times radical 2 by r na wadaa radical 2 radical 2 labadoodu waa irrational waa isma isbaxay xaga sare 1 by noo yaladi waxaan oranayaa marka waa cos inverse haye qas waa 1 divided by 2 angle kani waaxda uu ku jira maxay noqonaysa angle kani waaxda uu ku jira maxay noqonaysa waa kan ee hawlanina uu waa 60 horta angle ku waaxda ku jira waaxda 4 sunu imka isla galay waaxda 4 ku jira laakiin goormu cos ku half yahay 60 degree waa angal oo 60 degree tixraac u yahay oo waxda afraad ku jira okay tiita marka waxa ino la kaanaya een 300 iyo 600 laga jiray 300 inta aan ifaan sababta 600 kan laga jiray waa maxay 600 kan waa first angle keen iyo inna isaga tixraac waa 300 isaga tixraac waa ka wada haysan wariba afal kan tiita tubi nooha maxaan sameeyaynaa waan isku dhufanay een waxaan doonayaa hadda inaan soo saarno r1 times r2 tacabay intaas soo saaraya r1 waxay noo leeyahay 4 so r1 waxay noo leeyahay 4 waxaan malayaa 4 times r2 waxay noo leeyahay 2 times radical 2 2 times radical 2 halka waxay iga soo baxayaan 4 times 2 waa 8 8 times radical 2 waa samaynta waxaan hadda la soo baxayna walaalay theta 1 plus theta 2 isagoo degree 1 iska isticmaal karna isagoo raadi mishan aan isticmaal karna theta 1 maxay noo leeyahay duuca qabaya theta 1 waxay noo leeyahay 200 iyo 4 theta 1 waxay noo leeyahay 200 iyo 4 halkan waxaan ku bedeshaa 200 iyo 4 plus theta 2 maxay noo leeyahay 300 buu theta 2 noo leeyahay ma inta markaad sugeysaan oo ma 300 iyo 4 tahay shan boqol iyo afartan digrii weeyaan markaa okay warku waa dhan yahay r1 times r2 waynu haynaa theta 1 plus theta 2 waynu haynaa then maxaa laga rabaa markaa imka waxaa laga rabaa inaan qaacidadii qorno wareedaha sad 1 times sad 2 maxay inoo leekay hortada waxay inoo leekay r1 times r2 times cos theta 1 balas theta 2 balas I sin theta 1 times theta 2 be ardayow nina r1 times r2 haysan halka ay noo dhigi qaacidada r1 times r2 sir 1 times sir 2 is equal to r1 times r2 maxaan qaadanaa waxaan qaadanaa 8 times radical 2 times cos si seenu soo qaadsan theta 1 balas theta 2 maxaan noo shabagayaa
أنا أقول لك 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 أنا أقول وحسامين دونا يوتيوب بقولي خاف خلاص تماري هذا وبارو محمد ماتس بقولي شطرت دونا وصباح إن شاء الله سبسكرايب سيو تشيلس كيرا راعي عشر كست أول دوا وصباح وده تري يبقى كوارسنا وان كي بقى كوارسنا توب بقى كوارسنا إن شاء الله كل بعشر هذا الدوا بقى صباح يا فإذا هو حقينا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.